Soomaaliya waxay mamnuucday dadka ka imanaya 4 dal oo ka mid ah dalalka caalamka kuwaas oo si ba'an ugu faafay caabuqa coronavirus taasoo sheegtay inaysan soo gali karin dalkooda. Qoraal ka soo baxay hay'adda dowladda rayidka iyo saadaasha hawada Soomaaliya oo ku taariikhaysna 10 Maarso ayaa lagu mamnuucay in dalka Soomaaliya soo galaan dadka ka imanaya dalalka Shiinaha, Talyaaniga iyo Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale dalka Iran. Qoraalkani waxa sidoo kale lagu mamnuucay dalka soo galaan dadka dalalka kale ka soo jeeda ee soo mara 4 dal 14 maalmood oo u dambeeyay. 4 dal ayaa kuwa ugu xunay caabuqa coronavirus uu saameeyay, waxaana hadda ugu daran Talyaaniga, Iran iyo Kuuriyada Koonfureed, halka Shiinuhu uu muuqday in inta badan ula tacaalay xanuunkani. Qoraalka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in tallaabadani lagu gol leeyahay in lagu hortago caabuqa coronavirus aan ugu faafin dhammaan Soomaaliya. Dhammaan shirkadaha diyaaradaha ayaa loogu baaqay inay u hoggaansanaadaan amarkani. Waa Maxamed Soomaali, Televisionka Caalamiga Star TV.